waxaa dhawaan ciidamada booliska gaar ahaan hoggaanka dambi baarista CID da ay soo qabteen shabakadka ganacsata caruurta taasoo ciidamadu ay daba joogeen muddo hal bilaa waxaana howlgalkaas lagu soo qabtay 11 eedaysanayaal oo ay 8 haween yihiin sidoo kale waxay ciidanka soo badbaadiyeen 11 caruur oo doodadoodu u dhaxeysay 12 sano jir ilaa 7 bil jir hadaba agaasimaha xarunta xanaaneynta caruurta Dr. Kadare Xaliima Cabdulla waxay sheegtay in goobtani ay tahay meel lagu xanaaneeyo caruurta caruurtan ayaana ha kuwa waalidkooda halkan keenay iyo caruur darbajiif ahayd oo darbiyada kale ku cabajiro ay halkaas ayagu ka soo aruuriyeen Xaliima Cabdulla agaasimaha xaruntan waxay sidoo kale beenisay hadal ahayn ahayd in caruurtani la xanaaneeyo ay yihiin caruur la gato ayaa waxay xustay in arrintaasi aysan sax ahayn waana ka madax banaanahay ayay tiri arrintaasi kama mid ihiin shirkadii dhawaan ay booliska soo qabteen oo caruurtani waa kuwa daryeel wanaagsan haysta Ani waa maqlay waxaan ka arkay Facebook waliba iyadoo ilmo la gata la sheegay aanu 7 bilood jiraa xataa ku jiraa la sheegay ilmaha meeshaan waxay furantaa 5 sano dadkuna waa ay yaqaanaan laakiin Soomaalidu war xumatashiil wax la yiraahay taqaana walow ay anaga wali na soo gaaray in xarunteena wax lagu gato wilina aanan maqlin runta markaan u hadalno ilmaha anagu waa xanaaneyna waxaan siina noloshoodan wax badan ka bedelnaa idinkana waad aragteen sida meesha ka muuqato Caruurti dhawaan la soo badbaadiyay waxa hadda gacanta ku haya oo xanaaneynaya ciidanka booliska inta laga baade goobaya waalidintooda Faadumo Cabdiqaadir TV ga Shabelle magaalada caasimadda Muqdisho